wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay dhabarka dambe ee Makka al Mukarrama. Qaraxaasi ayaa lagu soo waramayaa in loo adeegsaday baabuur. Wariyaha Soomaali Channel laga soo warantay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inoo soo dirtay. Qaraxan oo ka dhashay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo la dhigay dhabarka dambe ee hoteelka Makka al Mukarrama ayaa inta loog yahay waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo mid ka mid ah uu ahaa askari ka tirsan ilaalada hoteelka. Taliyaha saldhigga degmada Hoodan Maxamed Daahir oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ka warbixiyay qaabka uu qaraxu u dhacay iyo haddii ay jiraan khasaare ka dhashay. Walaal sidaad kaysiinba waxaa meesha ka dhacay qarax, ilaahayna wuxuu ku celiyay makrigii ay wadeen qolooyinkii nabadiidka ahaa ka soo shaqeeyay. Waxaan wax khasaare ah oo naf iyo maalintaba geysteen lama arko, oona ahayn waxa iyagu ay wateen. Marka insha allahu tacaala hadda ku mahadcelinaynaa insha allahu tacaala wixii intaa ka dambeeyana kolay dabagalkeedii iyo waxqabadkeedii iyo dadkii ka dambeeyay sidaan u soo qaban lahayn. Idinka idin soo bandhigi doonaa iyo baha saxaafadda intaba, waana shaqadii iyo operationkii iyo barnaamijkii kahortagiisii baan kadabatagiisii baan ku jirnaa, maadaama ay ayaga iyagoon targetka ay lahaayeen aan gaarin, ilaahay ku fashiliyay meeshaas. Wax khasaaraho nafeed oo ka dhashay ma jiraan, ilaa iyo ayagaba wixii maalkii iyo gaarigii iyo wixii isku xiran oo ayagu ay wateen ayaa isku qarxay. Wax kaloo gaarana ma jiraan. Hoteelkan uu qaraxu ka dhacay ee Makka al Mukarrama ayaa dhammaadkii sanadkii tagay waxaa lagu qaaday weeraro qaraxya ah, kuwaasoo ay ku waxyeeloobeen dad fara badan oo ku caweynayay afaafka hore ee hoteelka, iyadoona mid ka mid a weeraradaasi uu geystay qof naftii hurayhii. Nimca Maxamed Bashiir, Soomaali Janal, magaalada Muqdisho.